qoreytuurka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta shabeelle ee bisha barakaysan ee ramadaan ayaa galabta waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka soomaaliya tartanka sanadkan waxaa ka qaybgalayaa afariyo labaatan degmo oo ka kala tirsan gobolka banaadir iyo gobollada dalka wareegga koowaad ayaa ah negt out iyadoo degmadii laga badiyo ay hari doonto qorey tuurka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wakiillo ka socday degmooyinka ku tartamaya tartanka degmooyinka waa beri iyo hilwa ayaa noqday labada degmo ee fursadda u helay in ay tartamaan kowda bisha barakeysan ee ramadaan gudoomiyaha guddiga tartanaqoneedka shabeelle ayaa waxaa uu faahfaahin ka bixiyey degmooyinka iyo sida ay isugu soo aadeen waxaan sameynay qoratuurkii barnaamijka weynaha ee tartanaqoneedka bisha barakeysan ee ramadaan shabakada warbaahinta shabelle sanadkan barnaamijka waxaa ka qaybgelaya afar iyo labaatan degmo oo ka kala tirsan gobolka banaadir hirshabeelle jubbalan koonfur galbeed iyo galmudug degmooyinku waxay isugu aadeen sida tan waa beri iyo hiliwaa oo tartanka lagu bilaabi doono habeenka koowaad kismaayo iyo kaxda oo habeenka labaad soo geli doono wadajir iyo xamar jajab boon dheere iyo sidoo kale beledweyn xudur iyo dharkinley yaakshiid iyo kaaraan marko iyo shibis dayniile iyo shangaani xarardheere iyo sidoo kale warta nabadda jowhar iyo xamarweyne howlwadaag iyo cabdicasiis <muchas> hodan iyo balcad oo uu dambayn doono wareegka koowaad ee tartana qooneedka bisha barakaysan ee ramadaan degmooyinka waxaan xasuusinaynaa in wareegan uu yahaa nag ood degmadii laga badiya ay hari doonto degmada kalena ay gudbi doonto waxaan rajeynayaa inay soo diyaarin doonaan degmooyinkana is soo adkayn doonaan wabilaahi towfiiq cumar sheekh axmed cumar shaam oo ka mid ah guddiga ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee tartanka uu soo maray muddo labaatan sannadood ah ayuu tartankan socdaa waad dareemi kartaa labaatan sano markii inta hadda aan jiro labaatan laga gooyo alas maxaa kuu soo baxay waxbadanoo isbedel soobaxayruntiiwaa ilahamaadiis tartankana wuxuu soo maray runtii marxalada aada u kaladuwan ayuusoomaray tartankan waxa uu soo shaqeeyey iyadoo magaalada muqdisho xaafad xaafad ku dusho iyo xigto layska horkeena ay socoto ayuu tartankan soo bilowday tartankan waxa uu soo bilowday iyadoo xaafadaha muqdisho magaca qabiil loo bixin raba ayuu soo bilowday waxyaabaha tartankan sababtuo ahaa in uu bilowdana waxay ahayd n inaan macnaha maaragtay aan u bedelno n xaafadda reer hebl meeshii laga dhahayay degmada heblaayo inay noqoto qaabkeen markuu uga celi karnaa markii la isweydiiyey waxaa noo soo baxday inaan dadkaaan tartan u qabanno waxaa laydhaha hoitkanb oscible iyadoo laes dilayo oo dadkuna aysan is-oggoleyn inaan muxuu ahaa tartan degmo ah la qabto arinka wuxuu ah arrin aada runtii looga shaqeeyey waxaan ka bilownay qof iyo codan ka biloawnay kadib qorituurka wakiilada degmooyinka qaarkood ah ayaa ka hadlay aqaybgalka tartanka faca weyn ee shabakadda warbaahinta shabeelle ay qabato bisha barakeysan ee ramadaan magacaygu waa maxamuud cali fiidow waxaan ka socdaa degmada shibis ewaxaan rajeyneynaa idaacadda shabeelle oon maanta halkan u fadhino qorotuurki e si wanaagsan oo cadaaladna loo qabtay annagoo hortayna waxaan rajeyneynaa sanadkan koobka idaacadda shabeelle inuu tago degmada shibis aan kasocdaanmatalaya

waxaan rajeynayaa insha allah tartankan in aan sida degmada horodaag horeba loogu bartay meelo fiican in ay soo tiigsato tartankan ayaa waxaa taabo gelinayaa shirkadda isgaarsiinta somtel iyadoo dhinacaa su-aal diyaarinta ay qayb ka qaadan doonto jaamacadda greenhop zakri axmed muuse t v-ga shabeelleh muqdisho